Mahadsanid ku soo dhawaada wararkan idin ka hayno bariga Afrika oo si toos ah idin ka imanaya studio Karsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wararkan waxa idin la socodsiinaysaa anigoo ah Iglan Saalax. Wararkan idin ka hayno bariga Afrika waxa kamida safaaradda Mareykanka ee ku taala magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa ka digtay weerar argagixiso oo lagu soo qaado. Safaaradda ayaa muwaadiniinta reer Mareykan ugu baaqday inay ka digtoonadaan weeraradaasi. Faahfaahinta qodobkaasina waxay noo hayaa wariyaheena Cabdixakiin Saciid. Safaaradda Mareykanka ee dalka Uganda ayaa soo saartay digniin ku aadan inay heshay macluumaad ku saabsan hanjabaado argagixiso oo suurtagal ah in lala bartilmaameedsado goobaha ay isugu yimaadaan dadka reer galbeedka ah ee ku sugan magaalada Kampala. Waxaana ay safaaraddu sheegtay in weerarkaasi la qorsheynayo in xilli dhow laga fuliyo caasimadda dalka Uganda ee magaalada Kampala. Safaaradda ayaa sheegtay inay hayso macluumaad la xiriira inay Al-Shabaab qorsheynayaan weeraro ay ka fuliyaan meelaha ay isugu tagaan muwaadiniinta reer galbeedka. Weerarkaasi waxa ay safaaraddu shaacisay in qorshihiisa la dhameeyey isla markaana la doonayo in laga fuliyo magaalada Kampala. Safaaradda ayaa dib u dhigtay duulimaadyo ay ku bixi lahaayeen diblomaasiyiin doonaya inay maalmaha soo socda safarra ku yimaadaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Digniintani noocan oo kale ah ayaa dowladda Mareykanku soo saartay sannadkii hore, waxaana ay ka digtay in Uganda ay ka digtoonaato weeraro ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa sannadkii 2010 weerar ay ka geysteen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waxaa ku nafwaayay ugu yaraan 10 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dalka Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasi oo ka socda gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taasi beddelkeeda ayay xarakada Al-Shabaab waxa ay weeraro ka geystaan dalalka ay ciidamadu. Booliska magaalada Nairobi ayaa wada baaritaanka 10 arday oo wax ka barta jaamacad ku taala magaalada Nairobi iyo shaqaale kale oo dhakhtar la dhigay kadib markii ay la xanuunsadeen raashin la sheegay inuu sumaysnaa. Faahfaahinta qodobkaasina waxay noo haysaa wariyaheena Fardus Axmed Bedel. Booliska countiga Nairobi ayaa wada baaritaan kadib markii kotomeeyo arday ah iyo shaqaale ka tirsan jaamacadda Strathmore University la dhigay isbitaal kadib markii ay la xanuunsadeen raashin la sheegay inuu ahaa mid sumaysan. Booliska ayaa ku raad jooga in ay miiska soo saaraan sababta keentay sumaynta raashinka. Waxa ay sidoo kale wareysi kala duwan la yeelanayaan maamulka jaamacadda iyo dhammaan ardaydii ku waxyeelowday. Madaxa laanta sirdoonka magaalada Nairobi, Nicholas Kamwende, ayaa sheegay in ay baaritaankooda xoogga ku saarayaan sababta keentay cunnada sumaysan ee ay ardayda ka cuneen jaamacadda. Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta xuska biyaha adduunka ayaa lagu qabtay xerada qaxoontiga ee Xagardheer. Faahfaahinta qodobkaasina waxay noo hayaa wariyaheena Yaasir Cabdirasaaq. munaasabadan oo lagu maamuusayay xuska maalinta biyaha adduunka ayna soo qaban qaabisay hay-adda Norwegian Refugee Council ee u qaabilsan amuuraha biyaha xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa lagu qabtay dugsiga barashada farsamada gacanta ee Yeebsanta. Munaasabadaasi oo ahayd mid si mug leh loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaan xeryaha qaxootiga Faafi Yeradhaab oo ay horkacisay hay-adda UNHCR, hogaamiyaasha bulshada qaxootiga, ururada haweenka waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha khudbada dhinacyo badan taabanayay ka kala jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay, waxayna gebi ahaanba si qoto dheer isu dultaageen aamiyadda biyaha ay u leeyihiin nolosha aadanaha. One water day is on 22nd of March every year. Waxa xasuusine maalinta biyaha ee la ku aadan tahay 22nka bisha Maarso sanad walbo. Badiyan Agadera, we are celebrating you today. So we thank you very much for your participation. As we are going to have some of the Filipino, this day is celebrated globally, worldwide. Maalintan waa maalin aad looga dabaaldego adduunka oo dhan. So everybody, small or big, young or old, is celebrating this day. Qof walba remembering this day. Qof walba, where you will, rag iyo dumar, dhammaan waa laga dabaaldegayaa caalam. Qofka ku wada lahaa salaamayay. The people who have participated and who have shared with us today here.
I'd like to acknowledge the presence of UNHCR field officer. And I think it's a great day for the Haganera leadership or Haganera refugees. I would like also to appreciate the, our agencies operating the Haganera refugee camp who have come to participate with us on this day here. Mahan kalau ada bala teman hari ini aku sudah sekali menasihati teman saya yang menghadiri hari ini. Today is a day that is worldwide celebrated World Water Day. Untuk menerima teman teman kita kau mungkin yang harus hadirlah wajib alam ini. As a community in Haganera, we are the delegations together and celebrate the World Water Day. maan markii ugu horeysay oo xuska maalinta biyaha adduunka looga dabaaldego gudaha xeryaha qaxootiga radaab waxaynu kusoo beegmaysaa xilli hoos dhac xagga biyaha laga dareemayo guud ahaan xeryaha qaxootiga radaab yaasir cabdirasaaq xuseen telefishinka caalamiga ee kalsan xerooyinka qaxootiga radaab ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalka suudaan oo guulo kasoo hoysay bandhig dhaqameed wadamo badan oo caalamka ay kasoo qayb galeen faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo haya wariyaheena maxamed ciisa koona bandhig dhaqameed aad u weyn oo ay ka qayb galayeen wadamo badan oo caalamka ka tirsan ayaa waxaa qayb ka ahaa ardayda jaamacadda Zaciim Al-Azhari kuwa oo magaca Soomaaliya ku matalayay waxayna ka keeneen guulo waaweyn sida in dhaqankeenna ay bartaan wadamadii la wadaagaya bandhig dhaqameedka waxyaabihii ay ku soo bandhigeen ardayda jaamacadda Zaciim Al-Azhari ayaa waxaa ka mid ahaa dhaantooyin iyo cunooyinka kala gedisan aadka lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed waxaana martidii joogtay gabi ahaanbay ka maqsuudeen sida Soomaalidu qaniga ugu tahay dhaqankeeda soo jireenka ah waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qayb galayaashii bandhig dhaqameedka oo la hadlay telefishinka Kalsan TV iyagoo ku faraxsan waxay indhahoodu soo arkeen bismillaah raxmaan raxiim markii hore ku bilaaw magacayga waa Axmed Xamuud Xuseen jaamacadda Zaciim Al-Azhari ee saaxa caama ka tirsan rabdada qaybta amaana calaamad qaadiga macluumaad dibadda maanta yani waxaan ka qayb galnay oo soo bandhignay barnaamijkii qabanayeen waafidiinta ardada waafidiinta ee dhigtaan jaamac Zaciim kuwaasoo ahaayeen todo wadan oo kala ahaayeen afqaan soomaali suuri barnaamijkii waxaan waxaan maanta si mutaqana cabsamale uga qayb galnay bandhig faneed weyn oo ay soo qaabiyeen waafidiinta wadamada waafidiinta kaasoo ay ka qayb galeen arday kala duwan oo wadamada kala ka socotay waxaa si weyn uga qayb galay ardayda qaabidada jaamacadda Zaciim Al-Azhari maanta qabanayso macradka jaanibka kasoo bandhigaya aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo macrad saano kale waana u mahadcelinayaa raabidada oo jaamacadda soo kuma qaabsi gudoomiyaha ardayda soomaaliyeed ee jaamacadda Zaciim Al-Azhari Aadan Cabdulqaadir Aadantiin oo isagu ahaa qabanqaabiyaha guud ee bandhig dhaqameedkan ay ku matalayeen magaca Soomaaliyeed ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo kaalin muglan ay ka qaateen bandhig dhaqameedkaas ay soo agaasimeen magacay waa Aadan Cabdulqaadir Aadantiin Aadantiin waxaan ahay ardayda ka mid ah isaga jaamacadda Zaciim Al-Azhari dadka gudoomiyaasha aad ugu faraxsanahay maanta waxaan ku soo bandhignay meeshan jaamacadda ugu weyn ee Suudaan jaamacadda Zaciim Al-Azhari macradka ugu weynaa bandhig faneedkii ee Soomaalida ka qayb qaadatay jirta wadamo badan ee ajaanib badan ka soo qayb qaadatay maanta kaalin weyn aad uga qaadanay inta badan ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta dalka suudaan ayaa iyagu ah kuwa magaca soomaaliya sare u qaada badanana soo jiita ummadaha kale ay wax la wadaagayaan maxamed ciise koona kalsan tv khartuum suudaan waa tahay daawadayaal waxa intaasi nagaga dhan wararkii aanu idinka haynay bariga afrika oo idinla socodsiinaya anigoo ah igla saalax haatana u diyaar garooba xubinta ciyaaraha warka kalsan tv oo idinla socodsiin doona wariyaheena mawliid warsame kulane.